وجامعات كتالا دلك بوركينا فاسو dadkan qoslaya waa ardaydii dhiganaysay jaamacadda qofkan sii socda ee hoolka ka baxayana waa madaxweynihii dalka Burkina Faso oo ka xanaaqay hadaljeedin uu jaamacaddan ka jeedinayay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa markii uu arkay madaxweynihii Burkina Faso oo ka sii baxaya hoolka yiri hadal u dhignaa Feria wuxuu u baxay si uu u soo hagaajiyo mukayfka waxay ahayd oraah xanaaq iyo amakaag ku noqotay reer Burkina Faso rumaysan waayay sida madaxweyne ajnabi ah oo gudaha dalkooda ugu dhex jeesjeesayo madaxweynahoodii dhacdadan oo dhacday dhamaadka 2017 ayaa ka dhigtay 15 sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka qalabka sida ee Burkina Faso kuwa go'aamiyay sidii ay uga dhiidhin lahaayeen liditaankan loo geystay astaantii dalkooda saraakiishan waxaa hogaaminayay inaan da'yar oo jiray xilligaasi 29 sano la oran jirayna Ibrahim Traoré ma jirin xilligaasi qof yaqaana wajigiisa laakiin wuxuu 9 bilood gudahood ku noqday ninka lagu hadalhaynta badan yahay adduunka oo idil gaar ahaan qaaradda Afrika wuxuu joojiyay xiriirkii kala dhaxeeyay Faransiiska meesha ka saaray uraniumtii ay sida bila xisaabta ah isaga daldalan jireen hal bil gudaheedana wuxuu dalkiisa ka cayriyay ciidankii Faransiiska ee saldhigyada ku lahaa muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dur istaagi doonaa sheekada taliyahan muslimka ah ee 9 bilood gudahood ku sameeyay wax ay ku sameyn kari waayeen madaxdii Afrika 60 sano jiilkaygu waxay isweydiinayaan sida qaarad haysata kheyraad dabiici ah leh biyo iyo qorax sanadkii oo dhan joogta ay u noqotay qaarad leh dalalka ugu saboolsan adduunka sideese ku dhacday inaga oo madax ah oo dalal hogaaminayna inaynu markasta caalamka tuugsi ula tagno waa hadal haystay warbaahinta maalmihii u dambeeyay oo madaxweynaha Burkina Faso ka jeediyay shirkii iskaashiga Afrika iyo Ruushka ee ka dhacay St Petersburg isagoo hadalladiisan ku waday madaxdii Afrika ee shirkaasi joogtay Ibrahim Traoré wuxuu sanadkii 1988 ku dhashay tuulo ku taala waqooyi galbeed caasimadda dalka Burkina Faso wuxuu ka soo jeedaa qoys haysta diinta Islaamka oo ku abtirsada qabiilka la yiraahdo Diola Ibrahim ayaa ku suntanaa yaraantiisii inuu ahaa inaan aad u xishood badan oo aan dhexgelin ardayda kale wuxuu waxbarashadiisii hoose iyo dhexeba ku qaatay isla tuuladii uu ka soo jeeday kadibna wuxuu u wareegay magaalada Bobodelosa oo ah magaalo ganacsiyeedka Burkina Faso isagoo halkaasi ku qaatay waxbarashadiisii iskoolka sare intii uu joogay magaaladan wuxuu ku biiray ururka ardayda muslimiinta ah ee Burkina Faso markii uu dhamaystay waxbarashadii iskoolka sare wuxuu u wareegay caasimadda Burkina Faso isagoo shahaadada baajka ka qaatay jaamacad ku taala magaaladaasi wuxuuna dhigtay kulliyadda geologiga 2010 ayuu ku biiray akademiyadda lagu tababaro ciidanka ee la yiraahdo George Namono wuxuuna ka qalin jabiyay sanadkii 2012 isagoo oo noqday xidigle kadibna wuxuu ka howlgalay ciidankii dalkaasi 2014 ayaa loo dalacsiiyay laba xidigle 2019 Ibrahim Traoré ayaa ka qayb qaatay howlgal military oo uu ciidanka dalkaasi ka fuliyay gobolada waqooyi lagulana dagaalamayay kooxaha hubaysan ee ka jira goboladaasi Ibrahim ayaa ku soo bandhigay dagaalkan geesinimo iyo karti ka dhigtay in loo dalacsiiyo sanad kadib gaar ahaan 2020 darajada gaashaanle sare 28 bishii 12 2017 madaxweynaha Faransiiska oo booqasho ku jooga dalka Burkina Faso ayaa ka qayb galay kulan ay soo agaasintay jaamacad ka mid ah jaamacadaha ku taala caasimadda dalkaasi ardayad ka mid ah ardaydii ka qayb galaysay kulankan ayaa weydiisay xal u helidda dhibaatada ay tabanayaan ardaydu ee ah korontada sida joogtada ah uga go'aysa jaamacadda iyo guud ahaan magaaladaba Macron ayaa isaga oo aad moodid inuu ka carooday su'aashan ku jawaabay waxaad ila hadlaysaa sida inaan ahay madaxweynaha Burkina Faso isaga laga rabaa inuu dhibaatadiina xalliyo aniga waxbay gama gelin korontadiina dabcan Macron uu ku saxsanaa jawaabtan oo ma jiro madaxweyne ajnabi ah oo ay hawshiisu tahay inuu xal u raadiyo dhibaatada ka jirta dal aan dalkiisa ahayn laakiin waxay dad badan oo reer Burkina Faso ah ka caroodeen qaabkii uu ninkani ula dhaqmay madaxweynihii dalkooda Macron ayaa arkay madaxweynaha Burkina Faso
oo ka sii baxaya hoolkii ay ku jireen kadibna wuxuu yidhi isaga oo jeesjeesaya fiiriya wuu baxayaa si uu u soo xalliyo dhibaatada mukayfka oo uu ula jeeday korontada arrinta sii holcisay xanaaqii reer burkina faso ayaa ahayd in daqiiqado kadib madaxweynihii dib loo soo celiyey uuna gacan qaaday sida inaysan waxba dhicin taasi oo tusisay dadka reer burkina faso sida faransiisku uu u haysto dalkooda uusan xitaa madaxweynahooduna ku dhiiran karin inuu ka dhiidhiyo bahdil loo geysto dadka ka carooday qaabdhaqankan liita ee lagula dhaqmay madaxweynihii dalka waxaa ka mid ahaa 15 sarkaal oo ka tirsanaa saraakiisha ciidankii burkina faso saraakiishan waxaa ku jiray Ibrahim Traore kadib qorshe sir ah oo ay saraakiishan ka soo shaqaynayeen in muddo ah ugu dambeyn bishii koobaad sanadkii 2022 ayay ku guuleysteen inay xilka ka tuuraan Roch Kabore oo ahaa madaxweynihii xilligaasi waxayna sameeyeen gole ay ugu magacdareen golaha badbaadada qaranka waxayna madaxweyne ka dhigeen sarkaal la yiraahdo Henry Sandago Demeba Ibrahim Traorena wuxuu ka noqday golahan xubin si ka duwan sidii laga filayay Demeba waxba kama bedelin xiriirkii Burkina Faso la lahayd Faransiiska taasoo ka dhigtay Ibrahim Traore mid go'aansada markan inuu isagu dalka la wareego wuxuuna soddonkii bishii tobnaad 2022 sameeyey afgembi cusub wuxuuna markan isagu noqday madaxweynaha dalka inkasta oo uu yahay sarkaal da'yar oo aan in badan ku jirin ciidanka dalkaasi haddana Ibrahim ayaa ka socnaa saraakiishii kale ee ciidanka marka laga yimaado inuu yahay sarkaal afgaaban oo aan dadka dhex gelin haddana waxaa lagu sifeeyaa inuu yahay mid ka mid ah saraakiisha ugu geesisan uguna dhiiran ciidanka dalkaasi marka laga yimaado inuu xubin ka ahaa golihii badbaado qaran ee aynu soo sheegnay inay yegleeleen isaga iyo saaxiibadii 2022 haddana Ibrahim ayaa hogaamiye u ahaa unug ciidan oo ku hubaysan madaafiic saldhigooduna yahay gobol la yiraahdo Kaya oo ku yaala waqooyiga dalkaasi unugan ayaa lagu tiriyaa inuu yahay unuga ugu tababarka fiican ciidamada Burkina Faso waana mid ka mid ah waxyaabaha awoodda dheeraadka ah u sii samaysay generaalkan da'da yar Ibrahim Traore ayaa ku soo aaday xilli uu dalkiisa iyo Afrikaba ay ku jiraan marxalado xasaasi ah watan koobaade dalkiisa ayaa wajahaya dagaal sokeeye oo ka socda gudaha dalka ku dhawaad 40% dhulka dalkiisana wuxuu gacanta u galay kooxo hubaysan oo ka soo horjeeda xukuumadda halka dhanka Afrikana uu ku soo aaday Ibrahim marxalad la mid ah marxaladda dagaalkii qabooba ee ay dunidu ku jirtay oo reer galbeedka iyo Ruushku u kala tartamayaan gacan ku dhigidda Afrika bayaankii koobaad ee laga tabiyey warbaahinta dawladda markii uu afgembiyey xukuumadda dalkaasi ayuu Ibrahim Traore ku sheegay inuu u yimid dalka si uu u badbaadiyo uusanna ku raagi doonin si joogidda xilka wuxuu sheegay inuu sifayn doono ururada argagixiso ee dalka ka jira sidoo kalena la dagaalami doono cid kasta oo wax u geysata masaalixda Burkina Faso reer galbeedka ayaa qacdi horeba ku shaabadeeyey Ibrahim Traore inuu yahay sarkaal isbahaysi xoogan la leh Ruushka fulinayana masaalixda Ruushku ka rabo dalkan saboolka ah Traore ma beenin eedaynta reer galbeedka balse wuxuu si cad u sheegay in Ruushku uu yahay dalkiisa la leh xiriir xoogan oo dhanka militariga ah siina horumarin doono xiriirka istiraatiijiga ah ee uu la leeyahay Ibrahim ayaa 18 bishii koobaad ee sanadkan 2023 joojiyey xiriirkii uu ciidanka Burkina Faso la lahaa ciidanka Faransiiska wuxuuna u qabtay hal bil gudaheed inay Faransiisku la baxaan ciidamadooda jooga Burkina Faso sidoo kale wuxuu ka mamnuucay gudaha dalkaasi in laga tabiyo raadiyaha iyo TV-ga Faransiiska kadib markii ay baahiyeen muuqaal handadaad ah oo uu soo diray mid ka tirsan horjoogayaasha kooxaha argagixisada ah ee uu dalkaasi dagaalka kula jiro Ibrahim Traore ayaa ka dalbaday Ruushka inuu u dhiso xarun nukliyeer oo ay ka dhaliyaan koronto sidoo kale Traore ayaa shaaciyey inuu joojiyey dalkiisu inuu siiyo Faransiiska iyo Mareykanka macdanta uraniumka iyo dahabka sidoo kale wuxuu dib u furay safaaraddii Ruushku ku lahayd dalkaasi oo xirnayd ku dhawaad 30 sano Ibrahim Traore ayaa qabsaday warbaahinta adduunka kadib khudbadiisii uu ka jeediyey shirkii iskaashiga Ruushka iyo Afrika ee ka dhacay magaalada St Petersburg kuna sheegay in shucuubta Afrika ay u hanqaltaagayso helidda hogaamiyeyaal ka shaqeeya sidii ay dalalkooda uga saari lahaayeen saboolnimada daashatay una hor istaagi lahaayeen
damaca qaawan ee ay reer galbeedku ku boobayaan hantidooda macquulna aysan ahayn in madaxda Afrika ay mar kasta u tuugsi tagaan dalalka galbeedka iyaga oo hogaamiya dalal hanti iyo kheyraadba leh